waan ka shaqeeyaa samafalka ay u taqaanaan baan u malaynaya. Guddida kasoo kabashada abaarta ayaa laygu daray, laakiin magacayga waxaa lala xidhiisiiyey markii waraaqda la qorayey xisbiga wadani. Waxaan jeclay halka inaan ka caddeeyo axsaabta midna kama midii 21 sano aan u shaqeynayo ummadda. Waxaan jeclay halka inaan joogo ummadda, halkaasaanu manfaco badan u leenay. Intaa ka bacdi hawshan kasoo kabashada abaartu ummaduhu markay dhibta ku dhacdo dadna dad baa u kaca oo dhibtaas ilaahay la kaashada oo ka nabadgeliya ama wax ka qabta. Ummaduna waxay weydaa cid kasoo wax ka u qabata ayay weydaa, dabeedna dhibtay la socota. Abaartan inagu dhacday inka 120 sano jiray wuxuu sheegay inaanu isna arag maqalna abaar saasoo kala. Ninka 120 sano jiray ayaa yidhi manaan arag manaan maqal abaar saasoo kala. Abaarta waxyaabaha kasoo baxay waxaa ka mid a in dadka inuu qeyshanay wax yar inoo soo gurmaday, laakiin aynu inagu isku tashanay waa marka qabyaaladu ay wax tarto, laana qabyaaladu wanaagna way leeday xumaanna way leeday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi watacaawanuu cala albirri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waludwaan. Isu kaashada alla kaabsi iyo wanaagu ha isu kaashanna, xumaanta iyo cadaawadda ha isu kaashanna. Abaartani waxay keentay in xataa jiliibjiib laysugu tago oo dadkii dhibaataysnaa abaarta, mid magaalo jooga iyo mid qurbo jooga, intaba dadkii reer miyiga ahaa ee dhibta ku dhacday lacag gacan qabto la quudiyo, waana runtii ta loo baahan yahay. Arrinta kale istaa weeye waxaa la yidhaaha horumarka, xitaa waxaa la yidhaaha ummaduhu horumarka waxay gaadheen markuu qofku yidhaahdo anaa wax qabsanaya anaa isku tashanaya. Laakiin intuu qofku leeyahay halay kaalmeeya ama ii soo gurmada caalamkow waxba ma qabsan karaba. Waxaa loo soo qaataa oo la yidhaahdaa waddanka Filibiin oo wadamadu gumaystay Maraykanka, wadamada Eeshiyana oo wadamada ugu liita weyn, South Korea oo ah wadamada ugu maanta ugu horumarsan, waxay bilaabeen 2016 ayay bilaabeen horumarkoodii. Qiso ayaan jeclay inaan ka sheekeeyo waxay ahayd 2016-kii markay ummaddaasi doonaysay inay horumar gaadhaan ama qorsheeyaan. UNESCO ayay la hadleen, yidhaahdeen waxaan rabaa dad khubarona la taliya. Dadkii khubarada loo diray waxaa ka mid ahaa walaalkeen Xasan Miyaag Samatar oo maanta nool, ayaa ku jiray guddidii UNESCO ay u dirtay South Korea. Maanta South Korea waxay taagan yihiin qiimada halka ugu sareysa technology-ga ayay taagan yihiin, innagana Ilaahay inoo naxariisto. Laakiin ummaduhu dee taariikhu marba qolaa kacda, qolaa dunta, qolaa kacda, in binaadamku ama ummaduna inay soo maraan dhibta sunanka Ilaahay bay ka mid tahay. Abaarta nagu dhacday waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa inaynu wax qabsano. Sababta waxa weeye ayaan dhaweydo laga hadlayay abaaraha dhacay ayaa waxaan ayaa laga hadlayay. Runtii marka la eego hadday ummado kale ku dhici lahayd mabay joogeenba, way socon lahayen. Laakiin innagu ummad ahaan waxyaabahaynu runtii dadka u sheegnay ee caddaynay waxa weeye inaynu nahay mujtamac iskaalmaya oo keena haysta kaan waxba haysan in uu kaalmeeyo. Walihaada sa waxaa la yidhaahdaa laba dowladood bay Soomaalidu leedahay, waliba innagu gaar ahaan Soomaaliland ayaa lagu yaqaanaa. Labada dowlad waxa weeye waa dowladda qaranka iyo dowladda qabiilka. Dowladda qaranku markay xoogaysato ee amniga sugto
dhaqaalo kaco ee dadku shaqo helaan ee aad hesho dhakhtarkii aad hesho oo iskuulkii hesho ee wadadii hesho ee biyihii hesho ee shaqadii hesho maxaan talaayo uga baahnay anu yaan u baahnay talaay uma baahna laakiinse markay dowladdu daciifto ee furasku soo yaraadaan ee shaqadu yaraato waxaa soo kacaysa dowladdii qabiilada marka waxaa odhanaysa inankaygii ha laga baydho waa laba dowladood marka innagu waxyaabahaynu runtii muujinay waxaa ka mid a waxa weeye inaynu nahay dad iskaalmeeya oo markan dhibtu dhacday ayaa waxaa la ogaaday halkaynu ka dumi weynay inay tahay innagoo iskaalmeyna oo iska aqabta waxaan waan badiyay hadalkii waxaan kusoo koobayaan leeyahay walaayaal dhibta nagu dhacday inaynu ka soo kabanaynu u baahanay inaynu innagu wax qabsanaynu u baahanay guddidan loo xil saaray arrintaas ilaahay waxaanu ka baraynaa in ilaahay lala kaashado laakiin inaynu isku tashano wax badan maynu qabsan karnaa waddankeenu waa waddan runtii qaniya weeye laakiin waxaynu u baahanay inaynu casiimadda keenno oo aynu wax qabsano innagu oo aynu wax qabsano marka waxaan leeyahay ilaahay inoo hawl yareeyo hawsha maanta laynoo egmaday dadkeenna waxaynu u sheegay inaynu leenay walaalay aynu wax wada qabsano aynu wax qabsanno ummad ahaan aynu wax qabsanno oo aynu wax wada qabsanno ilaahayna aynu ka barin ilaahay subxaana wa tacala inoola qabto intaasaan leeyahay wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.